ساحل ayaa kala saartay labada musharax ee loolanka hoogani uu ku dhaxmarayo gudaha Soomaaliland. Waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciiro oo ku hirdamaya mar labaad madaxtinimada Soomaaliland. Birbira ayaa ka dhigtay kaafiye kala dheeri kulmiye iyo wadani waxana ay noqonayaan maalmo isu eeg hase yeeshee ku kala duwan qodobo dhowr ah. Haddaba gobolka Saaxil go'aanka uu maanta qaatay ma mid isbedel ba? Mise kulmiyihiisii ayuu kalkana la sii joogayaa? Maxayse uga dhigan tahay dhinaca awood ahaan lagu muquuniyey gobolka Saaxil? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Jarmaado lagu ballansan yahay ayay ahayd jaanqaadka saaka kolonyada uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciiro ay ku gaadhay gobolka Saaxil oo ah kan gobol ahaan u xiga maroodi jeex oo ay caasimadu ku taallo. Barbilowna waxa uu u noqonayaa safarkani socdaal teedsan oo ay gobollada bariga ku tegayaan madaxda sare iyo kolonyada ay hogaaminayaan Cabdiraxmaan Ciiro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ballaysinkoodii horebana waxa ay waftigani la kulmeen soo dhoweyne waaweyn afaafka laga galo gobolka Saaxil ayaa mawjado dadweyne ahi ay kaga hor yimaadeen kuwaasi uu ruxayay calanka xisbigaasi uu caanka ku yahay ee Shimbirtale. Halkanina waxa uu kala kulmay wadani waayo siyaasadeed oo aanu filayn, waxna uu socdaalkani bedelayaa najiitada gobolka Saaxil iyo soo dhoweynaha isu soo baxyada ah ee xisbiyada iyo siyaasiyiinta lagu soo dhoweeyo. Go'aanka uu gobolka Saaxil qaatay ayaa maanta noqonaya mid warwar gelinaya xisbiga talada Soomaaliland soo hayay 14 sannadood ee ugu dambeysay. Halkanina waxay u ahayd waaceedsiga keliya ee uu haysto iyo goobaha waaweyn ee uu ku xisaabtamayo si majoorati ah inay dadkeedu ugu cimaamadayaan kulmiyaha kalkii saddexaad tartamaya ee filanaya inuu ku guuleysto doorashooyinka Soomaaliland. Waxaana guud ahaanba kaafiye kala dheeri noqday dadkii soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga kulmiye iyo mawjadaha taageerayaasha ah ee soo dhoweeyey kolonyada waftiga ah ee ka socotay xisbiga mucaaradka ah ee wadani. Waxana ay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee dayrta maanta uu kala kulmo xisbigan doonaya inuu kulmiye beddelo doorashada haatan ay ka dhiman yihiin maalmaha yar uuni. Haddaba maxaa sababay in kulmiye lagu muquuniyo meelihii uu awoodda badan ku lahaa, iyadoo ay calaamada su'aal dul saaran tahay goobihii ay laxda ugu xidhnayd xisbigan? Xeel dheerayaasha siyaasadda Soomaaliland falaqeeya ayaa sheegay sababtani inay tahay siyaasiyiintii saamaynta ku lahayd gobolka Saaxil iyo deegaamada xisbiga kulmiye ee uu xoogga ku lahaa oo uu lumiyey xisbigan iyo khilaafyana ay soo kala dhex galeen, iyaga oo hal dabala u gileeyay 5 sannadood ee ugu dambeysay xisbiga wadani. Tanina waxa ay noqotay naari soo noqonaya haatanna najiitadiisii lahayo. Waxayse uga dhigan tahay shaxda ay cayaarayaan inay wax badan ka beddelaan, iyadoo ay haatan u muuqanayso inay god horor ku qaadeen madaxda xisbiga wadani. Waxaana koobka ah suugaanta iyo fanaaniinta lambar laba warbaahinta uu gudbinaysa waayaha siyaasadeed iyo tallaabooyinka uu qaadayo xisbiga amase xukuumaddu, iyo ka saddexaad oo ah gobollada Soomaaliland. Hal siyaasi oo tegistiisu ay kula fududahay ayaana lumin karaya taageerayaashii ugu badnaa. Birbira ayaana go'aankeeda maanta ku kala saartay labada musharax ee hirdanka ugu xoogani uu ku dhex maraayo gudaha Soomaaliland waa Cabdiraxmaan Ciiro iyo Muuse Biixi Cabdi. Tanina waxa ay ka dhigan tahay gobolkii ugu horreeyey ee bariga uu waftiga wadani ay kala kulmeen guul iyo mawjado dad ah oo ay ku muquuninayaan xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye.